saaxiibada hawada meel walbo joogtiin waa idin salaamayaa. Haddii kaamiradu dhanka kaamirada iga liidatana meel mugdiyaan joogaa iga raalli ahaada. codkeega si wanaagsan ayaan baa filaya. Waxaan rabaa horta marka hore ramadaan mubaarak soomaali maxamed meel walbo joogtiin, waxaan idin leeyahay ramadaan mubaarak meel walbo joogtiin. Si sharaf iyo qiimo leh weliba salaan kalgacaltooyo oo ku dheehan tahay walaaltinimo iyo soomaalinimo islaamnimo. Intaba waxaan idin leeyahay salaan sharaf igahooda. Waxaa kaloo jeclaan lahaa inaan idinla wadaago qodobka ugu horreeya horta aan usoo galay waxay tahay ammaanka magaalada Muqdisho oo aad u hagaagsan ramadaanka marka loo fiirsho ramadaanadii hore ama soonqaadyadii hore oo aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay. Waa bishaaro mar haddii hooyada, mar haddii aabbaha ama walaalka, xaaskaaga, caruurtaada intaba ay nabad ku adeeganayaan. Waxaan idin leeyahay waa bishaaro, waa bishaaro, waa bishaaro. Inkastoo dowladdu si walba loo mucaaradi karo oo dadka aniga qaab dowladeedka hadda socdo haykalka dowladnimo aan dhaliilsanahay, haddana laakiin dowladda waxay qabato oo ammaan ah marna ma dhaliili karo. Mana rabo inaan xaqiro hambalyo, because cidda nabadgelaysa ayaa ah waalidiinteeda, cidda nabadgelaysa ayaa ah Soomaali oo dhan oo ah dad isdhalay oo ehel ah oo aan marna se u kala maarmin. Waxaan rabaa in aan idinla wadaago akhbaar aan idii soo diyaariyey oo very important ah, aan jeclaan lahaa inaan la wadaagtiin saaxiibadeen kale. Muxuu salka ku hayaa khilaafka dowladaha carabta Soomaaliya se maxaa kaga aadan? Aniga soo koobaya muhiimadda ama dulucda hadalka, ayaan rabaa inaan idin akhriyo qodobada ay isu haystaan oo aan soo diyaariyey. Idina waxaan idin rajaynayaa inaad saaxiibadiin kale aada la wadaagtaan, because of Soomaalidu waxay ku wareeraan waxa ay isku haystaan dowladaha carabta. Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Sacuudi? Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Imaaraadka? Maxaa ka dhexeeya Qatar iyo Kuweyt ama Qatar iyo Iiraan ama Turkiga xataa oo isna bahwadaag la ah dowladahaas? Marka hore aan ku bilaabo, waa barnaamij aad u muhiim ah oo aan ugu talagalay haddii dadkiin inaga maqnaayeenna. Waa barnaamij aad u muhiim ah aan ugu talagalay khilaafka carabta. Haddii waqtigii noo saamaxana, waxaan ka hadli doonaa iyana sidoo kale barnaamijyadan magafe, taas inkastoo fanni ay isaga badnaa doonto, haddana bal 3 daqiiqo ama 4 daqiiqo ila wadaag xogta ku aadan kliijka. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka xigtana bismillaahi, qodobada laysku haysto ee Qatar ayaan rabnaa in muhiimadda aan idin kaga dhawaajiyo. Marka hore, Qatar waxay saaxiib dhow la ahayd dagaalkan hadda wuu shacbaxay, laakiin wuxuu jiray muddo ayuu soo socday. Waxyaabaha dhaliyay sida ay ku dhaceen, waxa sababay khilaafkan carabta iyo Soomaaliya kaalinta kaga aadan, marka hore ila wadaaga. Marka koowaad ila wadaaga, Qatar waxay friends ama saaxiib dhow la tahay Iiraan, Israa'iil, Xuutiyiinta, Islaax iyo Aqwaan, Xamaas ay saaxiib dhow la tahay. Si fiican dhegeysta. Qatar waxay saaxiib dhow la tahay Iiraan, waxay saaxiib dhow la tahay Israa'iil, sidoo kale waxay saaxiib dhow la tahay Xuutiyiintii Yemen ka dagaalamaysay, Islaax Aqwaan Muslimiinka dabcan iyana Masar ka dagaalama, Xamaasta Falastiin, bal eeg Israa'iil ay saaxiib la tahay, Xamaasta Falastiinna saaxiib la tahay. Waxayna haysataa warbaahinta, Qatar waxay haysataa warbaahinta ugu afka dheer dowladaha Islaamka, waana Al Jazeera, oo ay laftirkeedu Al Jazeera oo noqon karta dagaal media, maadaama carabtu ay leeyihiin media fara badan ama telefishina fara badan. Haddana Al Jazeera waa isha ugu weyn warbaahineed oo ay dagaal
kula geli karto ciddii ay doonto qadar xarashkaas loo hayay. Sidoo kale qadar waxay garab bal si fiican ii dhegeyso, qadar waxay garab weyn siisay isbedeladii ama kacaankii ka dhacay dowladaha carabta oo sacuudiga taasna uu diidanaa. Example, waxay taageertay kacdoonkii ka dhacay Masar ee dowladda Xusni Mubaarak lagu burburiyey ee dhagahaanta iyo dhalooyinka la isku jibinayay, qadar way taageersaneed. Sidoo kale waxay taageersaneed kii ka dhacay Yemen, waxay kaloo taageersaneed Liibiya, qadar ayaa maalgelinaysay jabhadahaas. Soomaaliya laftirkeeda lagu xanto inay maalgeliso jabhadaha dowladda kasoo horjeeda. Marka qadar iyo sina uma taageerto dowlad dhisan ilaa iyo ay taageerto kacaan dowladdaas ku kacsan. Qadar marka sidoo kale waxyaabaha ay u leeci laadahay go-doominta lagu hayo iyo hareereynta waxaa ugu weyn qadar oo Turkiga ka haysata taageero militari iyo mid dhaqaale intaba. Marka Turkiga sidoo kale isna waa u taageersanaa laftirkeeduna waxaa ugu weyneed Masar oo ay dagaalkan uu ka qarxay oo dowladdii hadda dhalatay ee militariga ee xoog ku qabsata waddanka. In dowladaha Turkiga iyo Qatar ay kasoo horjeesteen iyagoo markaa kacdoonkii Maxamed Mursi, maadaama ikhwaanka sidaan hore uu soo xusnay ay Qatar taageersaneed. Sidoo kale Qatar waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid a Qatar weligeedna dheg dalac uma siinin amarka kasoo baxa dowladda Sacuudiga oo ah dowladda ugu tanku weyn dowladaha Khaliijka oo mar walba dooneysa in iyadu ay hogaamiso dowladaha carabta oo idil. Marka Qatar marna ma raacin amarka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale saaxiibtinimada Iiraan iyo Qatar ayaa ah mid fog, maadaama dhanka badda ay ka wadaagaan ama deegaan xuduudeedka ay ka wadaagaan gaaska dabiiciga ah, deegaanka North Fayl laho oo deegaan ahaan marka ay dariska yihiin. Xiriirka marka Iiraan iyo Qatar ayaa ah mid aad u wanaagsan, kana wanaagsan dowladaha kale ee Islaamka. Marka taageerada dowladdan quwadda leh ee Iiraan ay ka helayso Qatar ayaan saamixaynin in ay suurto gasho hareereynta ama go-doominta ama xayiraadda dowladaha Khaliijka saareen dalka Qatar. Sidoo kale Qatar waxay haysataa ama daris ay la tahay Amaan iyo Kuweyt, marna ma aaminsana labadaas dowladoodna in la hareereeyo dowladda Qatar, sababtoo ah Amaan iyo Kuweyt oo daris kale ah xuduudda Qatar, haddaan qaldanayn, waxay aaminsan yihiin in Qatar ay saxsanta. Haddii ay taageeraan amarka Sacuudi Carabiyana, waxaa laga yaabaa in iyaga laftirkooda madaxdooda ay ku fikiraan in berito sida Qatar oo kale loo imtixaami doono. Khilaafka ugu weynna waa Masar, sababtoo ah Sacuudiga iyo Imaaraadka oo taageersan dowladdaasi, Qatar iyo Turkiga oo diidan. Marka dhowr wadahaajood oo olol loogu raadinayo taageerada ayaa sii fashilmay. Sidoo kale Imaaraadku ma laha mawjad ama fikir ama hadaf gooni ah marka laga reebo in uu Sacuudiga uun wixii uu dhaho uu horka aqbalo. Sidoo kale dowladda Sacuudiga waxay aaminsan tahay qaraxyada dalkooda ka dhaca, dhibaatooyinka dalka ka dhaca in Qatar ay ku lug leedahay oo Aljazeera ay buunbuuniso. Marka sidoo kale Aljazeera waa sax, way buunbuunisaa, oo Aljazeera oo laga leeyahay Qatar waxay kasoo horjeesteen nidaamkii Cabdifatax Assisi uu dalka ku qabsaday, iyagoo aaminsan in dowladdii xalaasha ahayd ee Maxamed Mursi ay meesha ka baxday. Hogaamiyaashii mucaaradka ee carabta, hogaamiyaashii fiiri ee mucaaradka ee carabta ugu baxsada Qatar oo dowladihii kacaanka militariga dalka ka cararay sida Masar oo kale, Cabdifatax Assisi oo ah nin xukunka ku yimaada qaab militari, ayaa ciidankii kasoo horjeeday ee mucaaradsana dhan dooxa ay fariisteen. Waxyaabaha xarashka weyn lagu hayo ee dowladaha carabta ay muddo soo jiitamaysay oo ay ku qoreen baga Qatar ayay ka mid tahay. Waxaa kaloo jira doorashadii Trump oo dowladaha carabta ay kasoo wada horjeedeen ayay Qatar u saacadtumaysay. Wax kale ama faa'iido kale ay ka leedahayna ma jirtee, keliya waa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa ka nahay in Trump la doorto, Qatarna sidaas ayay ugu saacadtumaysay. Sidoo kale carabta wuxuu sameeyey Qatar maadaama Trump u sacbisay isna abaalkeeda ma siinin, oo wuxuu booqashadii ugu horeeyey ee dal Islaam ah uu ku tagay Sacuudi Carabiya
isaga ayaana weydiiyey halka argagixisada laga taageero sacuudiga iyo imaaraadka oo ogaa in qatar ay u sacbisana maantana uusan u imaanin, waxay farta ku fiiqeen qatar. sidaas darteed ay taraamna uu guusaa ugu qusmaya. waxaa kaloo jirtay jambalkiisa, dabcan isaga laftarkiisa ninka la yidhaahdo Trump, jambal ayuu twitterkiisa soo dhigay oo wuxuu aaminsan yahay in qatar ay tahay. bal eeg Trumpkan waxa uu faa'iido leeyahay ma jirto. Trump waa dowladdii ugu horreysay islaam ee taageerto qatar ay ahayd, isna wuxuu dhahay waa abaal gudaha garabsiiyaha ugu weyn argagixisadu waa qatar. taageerada lama filaanka ee Turkiga iyo Iran ayaa saamaxaysa inaan mar laga guuleysan dowladda qatar, iyana dabcan qodobkaas ayaa meesha ku jira oo Iran mar walba waxay saaxiib dhow la tahay cadowga Sacuudi Carabiya, xitaa haddii uu noqdo Cabdiqaadir Boos. waxaa kaloo jirta Urdun, dowlado carbeed ayaa jira oo loo hantaday oo loo cagajugleeyey oo ay ka mid yihiin dowlado Islaam ah. Urdun baa ka mid ah oo Jabuuti baa ka mid ah. Inkastoo cilaaqaadka Jabuuti uusan si hagaagsan hadda u go'neyn, haddana Jabuuti waxaa ka muuqata in dowladda Sacuudi Carabiya ay la garab istaagtay. Sidoo kale Senegal, dowladda Afrikaanka ee Senegal ayaa safiirkeedii u yeeratay. labada daran mid doorana waxaa ku jira dowlado badan oo ay ka mid tahay Soomaaliya. intaas oo muhiim ah ayaan rabaa inaad ila wadaagtaan. siyaasad guud baa jirta carabtu, waxaa jira ahdi carab ka dhaxaysa, marka qatar marna may jibin ahdigii carabta, laakiin xifaaltan waxaa jira East Africa, marka Soomaalitiin oo kale waxaa jira East Africa, dowladaha ku yaala sida Uganda ama Kenya ama Ethiopia ama Soomaaliya, waxaa jira dagaal hoosaad ka dhexeeya. waxaa jira Kenya iyo Ethiopia dagaal ka dhexeeya, waxaa jira Kenya iyo Soomaaliya dagaal ka dhexeeya. marka haddii Janus la isku helo waa la iskarbaashayaa, marka dagaal kaloo weyn ma jiro. sacuudigana wuxuu ku dagaalamo taariikhda cusi doontay meeshii ugu daran ayuu dagaalka geeyey, in muwaadiniintii carbeed ee qatar uu ka mamnuuc masaajida dalka. sidoo kale sacuudiga wuxuu sameeyey funaanadii Barcelona xitaa heer inuu dagaalka gaarsiiyey. soomaaliya maxaa kaga gudban arrinkan? anigu Cabdiqaadir Boos ahaan, markaan qiimeeyey arrimahan carabta, waa sax, qatar waxay taageertaa argagixisada, waa macruuf, waay argagixiso qatar waa taageertaa. laakiin saasoo tahay dowlad islaamna ma necba iyada, mashruuc waay, ama waa loo soo dhiibi karaa ama iyada curin karta, labadaba marka run laga hadlo. waxaad ogaatay ama aad kuu sheegaya caawa, ama aad ogeed xasan daahir aweys example wanaagsan waay. xasan daahir aweys markii isagoo dowladda Soomaaliya mucaaradku ah oo oday jabhadihaya ah oo oday dagaal doon ah, qatar ayaa tiri waan casuumayaa oo dooxa ayaa guri laga siinayaa. taasi maxay kutuseysaa in qatar iyo xasan daahir aweys ama xisbigiisi ay friends ahaayeen? marka qatar waxaad ogaataa mar walba in kacdoon kasta oo ka jira dowladaha islaamka iyadu ay taageerto dhinaca mucaaradka, mar walba qatar. hadda waxaa lagu tuubay xitaa in oramadii kacday ee Ethiopia xitaa ay Aljazeera ka buunbuunisay. mar walba dowlad dhisan dabcan qatar ma jecla. marka saas waxaad ogaataan dowladda Soomaaliya ee hadda idabadal u taagan oo madaxweyne Farmaajo, qatar waxay ka jeceshahay urur diimeed ama mucaarad kale oo ay lacag ama hub siiso si loo dumiyo. waa caado ee leda dowladda qatar. dhanka kale markaan danaheena Soomaaliya fiirsano, dabcan dowlad jirto oo dhidabada u taagan oo Soomaaliyeed qatar ma rabto. waxaa kaloo marka Sacuudi qatar marka waa ka hadalna Soomaaliya in dowlad dhan aysan marna diyaar u ahayn in dowlad Soomaaliyeed ama dowlad Islaam ama dowlad carbeed aysan diyaar u ahayn inay dhismato. waxaa kaloo jirta marka dowladda Sacuudiga maxay faa'iido noo leedahay mar haddii aan qatar aragnay? dowladda Sacuudiga iska daa dowlad Soomaaliyeed ee dhisan marka laga soo tago dadka Islaamka ah oo ay Soomaali ku jirto marna ma jecla in dalkeeda barakeysan ay si raaxa leh ugu noolaadaan. Sacuudi marna raali kama aha in qof Islaam ah dalkiisa uu nabad ka joogo ilaama ay gaalada ay jecel yihiin ay la joogaan. waa dowladda Sacuudiga. marka
dowladda sacuudiga oo shacabkeena aragta sida ula dhaqanto oo raggii wiilasha soomaaliyeed xabsiyada ku bahdisho oo ku jirdisho oo gabdhaha soomaaliyeed lagu kufsado oo aan xaqooda haysan oo gabar soomaaliyeed maanta la leeyahay haddii aysan haysan iqaamada dalka sacuudiga ama sharciga deganaanshaha ku joogista dalka oo golaanaya qofka in aan sacuudi maanta ogow qof aan iqaamo haysan inaanu maanta oo soomaali ah meel kale wadan kale ma taabanayne in qof soomaaliyeed oo jooga sacuudi carabiya meeshuu doonaa ka joogay oo aan haysan iqaamada dalkaas ogow inaanan cisbitaal uusan tegi karin haddii uu madaxa xanuuno. Ogow hooyada soomaaliya ee foosha ah cisbitaal ma tegi karta sida iyo xaqiijiyeen ilaxu ogaal ah sababtoo ah qofku sharci ma laha. Oo hooyadii iyadoo umulaa dil raba layska tarxiilaa cunugaadi meey intay ku dhiig baxday intay ku foolanaysaa kaniini ma jiraa ma qorto sacuudi carabiya. Dowladda noocaas inoola dhaqanta oo aan nagu xushmaynin dowladnimadeennii burburtay oo aan nagu xushmaynin waxa aan ka ahayn Afrika iyo waxaan Islaamka muhiimadda aan ka lahayn Islaamka iyo kaalinta aan iyo doorka aan ka qaadan jirnay waagii Islaamka uusan xoog badnayn Soomaaliya waxay ku jirtaa dowladihii ugu horreeyay Islaam ah ee xoog yeesha. Waxaan ujeedo Kuweyt iyo waxa dhan waxaynu ahaayeen Leicester City wallah waqtigii Siyaad Barre uu dalka ka ahaa madaxweyne dowladahan dhan timirta la qaybi jiray wax ay ogyihiin male gargaar Siyaad Barre siin jiray. Inagumu xushmeen marna awooddii aan lahaan jirnay iyo sida Islaamku u sharfeyn jirnay oo u ixtiraami jirnay. Siyaad Barre Allah u naxariistay nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waxaan ahayn dowlad dhan oo Islaamka qadarisa marna baasaboor laguma weydiin jirin ee dowladaha carabta dalka Soomaaliya. Marka qadarinta noocaasa iyo abaalka aan dhiganay iyo madaxooda dembiga aan u galnay nama abaalmarin sacuudi carabiya. Marka dowladda Soomaaliya waxaan soo xidxidtaba oo aan soo dulmeera hadalka aan kor ka soo degtay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare mudanayaal wasiirayaal mudane xil dhibaan baarlamaanka Soomaaliya dhammaantiin shacabka Soomaaliyeed waxaad ogaataan dirir carbeed inaga danno ma ah oo sacuudi abaalku ma haysano oo qadarna abaalku ma haysano inta kalena waa xuluf wax ay yihiin ma jirto. Dowladaha waxaan u mahad celinayaa inkastoo aan luuqadeeda aysan garanayn anatooda garanayn Senegal iyo Cameroon iyo dowladaha Islaamka ee Afrikaanka ee ka digtoonaaday dhibaatooyinka ay ka dhaxli karaan khilaafkan u muuqda mid sahal ku dhammaan kara. Khilaafkan yuusan idinkaga tegin dowladda Soomaaliya hadal igii qabta ogaada cawada hal bil ma socon doona khilaafkan. Waxaana dhexdhexaadin doonaa dowladaha reer galbeedka bal eeg Islaam gaal dhexdhexaadinaysa. Waxaana loo dhigi doonaa gogol oo aan shuruud lagu xiri karin kasoo qaybgalkeeda. Heshiiskaasna dowladaha carabta oo dhan ayaa saxiixi doona. Waan dhammaatay. Ceeb maaha sacuudiga iyo qatar way heshiin karaan laakiin ka warana Senegal ayaa ka waca shirkaasna. Senegal iyo Soomaaliya wacay. Dowladda Soomaaliyana sida ii muuqata anigu kulli waxaan kula talin lahaa madaxda qaranka inaanan u xaglin dhinacna laakiin hadday dhacdana waxay u xaglin doonaan sacuudiga sababtoo ah lacagta. Danihiisa qaaska ah danihiisa gaarka ah sacuudiyaanka kulli hadda aniga ma carabaabaya mana ku dhawaaqaya in sacuudi loo calashaan lala jiri doono ama loo helin doono garab siyaasadeed laakiin hadba tii lacag badnaata qadar iyo sacuudi ay dowladda farmaajo ama midda casan cali khayre taageeri doontaa waana ceeb dowladahaas carbeed awal ayay xarash iyagoo noo hayay nala dagaalayeen haddii midood xarash inooga wato dagaal noocee wajihi karnaa. Ururo cusub ay maana haddaad qadar kasoo horjeesano kuwa cusub oo Facebook page samaysta oo dagaal uu u socdo gobolada ka dilaca arkay qadar aan hubsiinays qadar waxba kama sameyn muwaadin Soomaali weligiis qadar laguma dirin. Dowladda Soomaaliya waagii aan dhisnayn oo militariga xoog ahayn qadar kuma duulin dal carbeed oo qadar cadow kuma aha. Dowladda Soomaaliya ee Siyaad Barre garab ma siin wax aan ka haleena iyadoo jirin qadar ayay mucaaradka Soomaaliya hubsiisaa dhaqaale siisaa cid walbaana og waa Xasan Daare Aweys dadka qaabila waayde qofka hadduu ku dhaho Xasan Daare Aweys magangelyo siinaa guri siinaa baabuur siinaa maxay ka dhigantaa ururkiisu saxiib la ahaadeeno. Haddana waxay leedahay shabaab iyo dowladda wadahadalsiina fiiri labada dhinacba cilaaqaada kala dhexe qofkii weyn oo Soomaaliya wuu fahmi karaa bal hadda maray karaa dhowo shabaab iyo dowladda hadalsiina ma dhihi kara dee iiraan ha dhahdo ma dhihi karto oo shabaab dhinacyada la isku muhuba laakiin qadar waa isku hubtaa qadar ha u dayma la'aan
ummadda Soomaaliyeed waad ku mahadsantihiin daawashadiina. intaas ha inooga ekaato mowduuci ku saabsanaa qatar iyo sacuudi carabi. qodobka labaad oo aan rabo caawa inaan ka dhawaajiyo isna waa xukunka ay muteysan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatooyinka ku haysta Liibiya. waan ka aamusnaa waayahan, ma rabi inaan ka hadlo because qof walbaa ka hadla dad iga caqli badan oo iga xigmad badan oo iga aragti dheer baa mediaha kala duwan sida social media ama warbaahinta kale ee Soomaalida ka dhawaajiyey waxa laga dhaxli kara iyo waxa dabcan anigu kuma hurayn kumana soo degdegin hadalkeeda. laakiin go'aanka aniga ii qaaska ha la yaabin adiga, adiga taada waxma ka keenay hebel aasaas dhahayay oo dadka Liibiya ma dhaho. waa fiirsada fiidiyo fara badan oo life looga hadlay, qofna tiisa kuma mucaarisay, ana teeda iska qaado oro iskaga daf bakaarageysadaa taxaraas ka dhigo, laakiin ha isku dayna teeda kasoo horjeesta. anigu waxaan u arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhiban Liibiya ee asxaabta Facebook hadda saameynta kule ay taageereen ee lacag u direen, inta dhiban hadda ee jeelka magafo uu ku haysto ha la caawiyo. laakiin caawinaadaasi ilama wanaagsana inay sii socotaan. waxaa laga yaabaa inay isweydiisay sababta aysan u socon karin oo aan u diidanay. haddii ay dhacdo dadkaas dhan in la caawiyo, hadda inta go'doonsan okay wax la caawiyo, inta go'doonsan ha la caawiyo, laakiin haddii caawinaada noqoto mid si toos u socoto oo ciyaalkan Liibiya ku dhiban la taageero waxay albaab u noqonaysaa kuwii xamar joogay iyo hargeysa iyo baydhabo inay haddana soo baxaan oo ay dhahaan social media waa naga caawinaa, waa iska baxaynaa be, waaba dhibaato kaloo kow ah be. waa in arrintaasi hakad loo sameeyo. talo aan idin siinayo oo walaaltinimo ah, waxaan la sheekaystay hooyo Soomaaliyeed oo xamar joogta, waxay igu tiri gabadheedii ayaa maqan, waxaan ku yiri habariir adiga lacag kuma tuhmeynin, si fiican baa ku aqaanaa gabadhan yaa caawiyey $8,000. cid dhaqan baa tihin $8,000 ugu maada Liibiya ila Soomaaliya ee Talyaaniga. waxay igu tiri anigu waxba maysto, waana ogtahay, laakiin gabdha waa filmaanta keligeed maaha hooyadaasi, ah waa ciyaalka dhan sababta loo soo wado. waxaan leeyahay hooyada ay abbaha ka soo dhuumo annagaa ku wadayno Liibiya marka la tagana cidda usoo qeyl dhaanso. hawl waxay ahayd Liibiya marka la tago annagaa ku wadayno dadka, waa la soo wadaa sax waaye Liibiya waxaa la keenaa, Suudaan waa la soo wadaa, ciyaalka xaafadda ku garab qaban karaan, laakiin haddii magafo loo imaado qof ku garab qaban karta ma laha. saas darteed waxay ahayd awal ilaa magafe anaa ku garab qabanaye, magafe markuu imaadana hooyadaa ku qeeli qaraaraan iyo jinni iyo balaayo iyo boos kala gada iyo adigu cidda una ha fulusto cidda ha kala tagaan way. awal saas soo maahayn, hadda waxaa loo bedelay haddii warkayga ogaada, hadda waxay noqon doontaa cidda iska dhaaf anaa ku habeenayo oo ku dabaraayo, laakiin marka Liibiya la imaado social media life agelinaa be waamana la haystaa. hata ma fahanta waxa kaan doon mustaqbalka annagana Soomaali haddana ma fiirsan karno qof walaalkeena oo la garaacayo oo dhagax inta ka saaran ma daawan tiranay, adna ma daawan kartid ibn xalaal oo dhan ma daawan kartaas, laakiin haddana wax uma qaban kartid milyanis qof oo dhagax duudka ka saaraya, wax qof aan qaban kara malaha. sababtoo ah Soomaali fiiri why Facebook life loo bilaabo, why video loo bilaabo, ma taqaanidik. waxaa jira dad go'doonsan oo carabti magafii uu ka quustay, magafaha markay quustaan waxay sameynayaan qofkuwa iska dhaafaan, qofka ma dilaya ma gowracaya maxaa kusman kara qofka nothing else. laakiin hadda fikraddan Soomaaliya iska leh aniga ma laysinaayo, yani carab wuxuu Facebook lifeka ogyah ma jiro, carab shaqadaa ma keeni karo. laakiin wallaahi igu billaah igu tala waramada arrinta idin sheegan sheekada waa loo qayilay, waxaa la Soomaalida dad isjecel waayo oo iska beer damqado oo naxariis badan iska war badnaadaan iska xan badnaadaan. haddii Cabdiqaadir Boos oo saas loo taagay calikulu camal oo dhagax duudka laga qabto kuwa badan soo boodaa Anfac Daahir iyo Dastaaxa iyo Sofiya Maxamed iyo lacag soo diraaya Ismaaciil Ismaaciil iyo ya lacagaas beenna soo diraysiin be waa filmaan cusub waalidiintu lacag looga qaadanayo waa ayno Soomaali oo meeshaas xaasid ah oo lugooya ah oo aan xariis gabar iyo mid wiiltoona ku jirin tii ilaahay xataa ku jirin ayaa filinkaas soo hindisay, kumana raacsani aniga in loo naxariis dadkaas mashruuc cusub waay ma xasuustiin gabdhihii indhashareerka xada jiray
فاكر فيلمانتي، فيلمان قصب وكان وحا لقا يابا ان اف اي سي بوسكو وما نحي من هي يعني قف يقول حارس بدل مجر لكن هو مشروع هذيك اواد دنتين ويل ما ليبي ما قصه نجت فيسبوك ما قصه نجر ما حلو سوق الوي وفيلمان وقرا حتى انا ويلي يجي السعنا ويلي يجي السعنا هبل برمح والله العظيم اله ما كنت دارت قفنا قوم هي بيستو فكر كاني امسنا ايه حتى طيح للدود خلص على سومال كيزين باري وحاسو صعطو حتى سديت كنا الربائيو شن كنا الروح يريه صباح سدح ما دب إيجا قرع لقى حدود كلا صار وحنا نقدونا نحريس وركي هدا انتي هدا نولا عود ملك قرط وحا إيمان دون تدد انت هلك لقى هلا هب الأكتا كجو عن عقب مسود دريسين اللي مستكلاك جورينا وادرينا وادرينا إيجا قرع مركي قاركين إسعد كيانة قبل وحا أركيسين لكر ساري أو لفولا يقول لي هيه مكتر راح رحنا بس العقد ودي بيسين ودي بينا وأجاد دونتين وحا عرب في الكود انا غرنا دقن عرب انا غرنا لك يا بينا وركي جديد انت وحس والله مجع الهي خلقي با كدارت ان ما دون تاس بري بقى حد بقى ما جربري نجح وارد وارد معي نجح هالمر ليوا نجح استنجح وارد معي في الإيمان كلا إيمانس قبل الحلوق هاي ويلا لك في سنة حتى واركي سيبرت وإيمان دون تادي هدي نرى نرى سعر الله أكبر وصول الله نحن مايو سوم عجس ما لا عاكتا أيوتا ده حتى كنت جبت حتى إيسا هرمر يالله ولا لكي يالفول ربا وصح في الإيمان تاني مركا يا كير بدن لسيني مهمة ده هذا الكيغو خوف والبا أركتي ولي هاي دات سيدا عنو أركا إيلا أركا ويجران دات عن لا يابن وحا عن كالا ويجري كران داتكو اسكو غراد معها kuwa igas aqli badan oo iga wax garadsan ba halkan ku jira kuwa aan ka aqli roonaan waa joogan waa un xertu waa dhan tahay alaana barakee taas ogaada marka waxay ogaatay Soomaaliye ha ku degdeginaha gargaaridan magafe iyo naas nuujintan waxaas in ka codsanaya in hadda la caawiyo kuwa go'doonsan haddii kale waalidiinta Soomaaliyeed habaarin wallahi alcaziim cunugi social media lacag laga soo diraa soo baxa doon maqla social media inuu inkaaray wax ku jira walaalayaal hadalkayga macnihiisa ma aha la iscaawinin laakiin ogow carab wax kasta ka fil carab wax walba ka filo cumaan ma aada uma samtihiin hadda ma hadal inta ugu badan waxa Soomaalina xataa cilaaqaadka u jirta dhas warata Soomaalina cilaaqaad ugu jiri kartaa dad baa hadda Facebook status waxay ku soo qoraan postiyo kaftana ay leeyihiin Soomaalina cilaaqaad علاقات في الوجه هو صاحب تنبه قسما دولد قسما ترام كل جيسا علاقات أجري كرا قدر سومو دد ترام كل جيس مرايك كحتما مركز أمير لها نواب أمد انت سوم مليار علاقات أجري كرا بيكوس إما قدر أو إمارات كشنا جناسي أيام سومال لسوم قرية إنه جناس قسم استه مع قدر علاقات جديدة مركز نجرو مركز أنكاس سومال لن أقانسي بوحة وعد عالم كا كشر تكتملها لكن حتى نوحى أوقات الصومال لو حيود ولا لأن الدولة قدر حريرك وجركت بود لا بقى وجركت به ساس مو فاسد يرت ذيك بس الدولة لا واحد جرت الصومال الدولة دوت لك عرم ولا أقوسي هي سلين لكن هي كل دولة دي وهي خبان طبعا وين جرك راح حريرك تاس نوا إيجا فريق له صاحبي المركة وانت تاس عم سوق علي هنا إذا وقسي هم كل تلاف كي عربات إهوسة واتكون ما سمتهين داوشدي نقالجا واتكون ما سنتي وقت جينا وحكى لو ما هتسن صاحب هذا كومنت يصير بعد شيء كوي هذا اللي وناس سو قري قال ما سينهم كوي هذا اللي هنسو قرنا كل بوس ضد كعود بالليست وحكى هذه وهي كومنت قردن من هذا سو قرت دي هنا هذا سو قرت دي وانا اني هبي اسكا ما هو سبي سو قر ما تاع ما هو سبي ام هابي هذا يا عاسد ولا الكبات هاي هذا يا مانتي ولا شيء بعد هذا أنا كنت على أنا كلمة جعل لا بلاي